wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliyaha ay ka yaraanayaan shirkadaha ajaanibta ah ee howlaha duulimaadyada ka waday kadib markii ganacsatada Soomaaliyeed ay dalku keeneen diyaarado qaadaya shacabka qaybihiisa kala duwan. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda duulista markii ay bilowday bixinta adeegyada diyaaradaha dalka ay ku soo kordheen dadka Soomaaliyeed ee diyaaradaha keenaya gudaha dalka. Waayadii hore waxaa nagu soo badan jiray shirkado ay leeyihiin ama diyaarado ay leeyihiin ajnabi, laakiin kadib markii ay wasaaradda iyo hay-adda duulistu dhammaystireen shuruucdii aviationka oo aan awoodnay inaan taarga bixinno oo aan awoodnay inaan laysan bixinno, waxaa bilowday inay ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiiradaan inay iyagu diyaarada soo iibsadaan. Marka kororka aan hadda arkaynaa, shirkadii ajaanibtuna way sii yaraanayaan, shirkadaha Soomaalidu ay mulkiyad u leeyihiin way soo kordhayaan. Duraan Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa tilmaamay in ku tartanka diyaaradaha uu yahay mid muhiim u ah Soomaaliya, loona baahan yahay in sare loo qaado. Run ahaantii waa arrin wanaagsan oo inuu bato tartanka diyaaradaha ama tartanka sektaradu meelaha lagu tartamo ganacsiga waa wax aad u muhiima. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed oo hirgelisayna waan ugu hambalyeynayna, waan u mahad celinaynaa. Waxay ku tusaysaa hadba hor waddanku burburku soo maray sida looga soo kabanayo, inay badanayaan oo horumarku uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii siyaadayo. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.